بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان إذن سلامي ميل والبوت جوكتان دادك إيو حرين أما قفل بو إداوانا فيديو غان إيه سومالي وين قود أهان ميل والبوت جوكتان سلام آتو خيمة بدن أيان هبدا إذن سومرين آيا إنا صور نوات كعدين أما أد نوات خبتان أيان رجينا يا وقتي والبها إذن هاتو أنا وان نوات خبنا الحمد لله بكاد كسوء دبادا فيديو عصب مركلي فيديو غمان تان إذن هاي وحوي هاي أفر أريموت يقرح بدن تهي inay ku qarsoonaadaan ama ay sir ku ahaadaan aadan ka sheekeynin. Afar arrimood oo kaliya ma waxyaabo badan oo xaajira nolosheena ay qurux badan tahay in aadan sheegin oo ay inay adiga kuu koobnaato ay ku qurux badan yihiin. Wax walbana waxay leeyihiin waxyaabo xaajira adiga iyo familkaaga, waxyaabo xaajira adiga iyo naftaada oo qaas ku ah qof kale uusan shaqo ku lahayn inuu kaa ogaado, xataa qofka dadka kuugu dhow aysan daruuri ahayn inuu kaa ogaado. Waxyaabo xaajiro adiga iyo saaxiibadaada qaas idin ah, waxyaabo public waa. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta waxyaabo badan ayaa jiro, laakiin afar ka mid ah ayaan jeclaystay aniga ahaan oo ra'yigeyga ah. Kow, cibaadada adiga iyo rabbilcaalamiinka idinkala aad samaysay, ama xiriirka adiga iyo rabbigaaga idinkala dhexeeya, xiriirka adiga iyo allah subxaana watacaala idinkala dhexeeya, adiga iyo rabbiga ayuu idin qusaya. Qof kale shaqo kuma laha ka sheekeeni, si walba uu yahay xiriirkaaseeti adiga qurux badan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwa ilaahay jecel yahay ku jirtaa. Haddii uu xun yahay, mar walba ilaahay iisoo noqo ayuu kuleeyahay addoonkiisa waa jecel yahay. Marka hagaaji, hadduu xun yahay ha ka sheekeenin, hadduu wanaagsan yahayna ha ka sheekeenin. Cibaadooyinka aad samayso, wax walba aad samayso liajli illaah waay, maho waxaad sameynaysa waa waajib waay, bal ilaahay aduu kaa rabaa. Waxna waajib waay, waxna adiga ayaa badsanaya oo miisaankaaga ayaad ku darsanaysaa. Ha ka sheekeen intaba waxaad samaysa cibaado kasta ay ahaato, cibaadada way noocyo badan tahay. Marka ha ka sheekeen xiriirka adiga iyo rabbigaaga idinkala dhexeeya, ha ka sheekeen idinka dhexeeya. Ha ku ahaado wax oo qaas ah ku ahaado, sasa quruxda ee tahay ajirkan sasu kugu soconaa. Hadaa sheeg sheegto wixii waxay noqonaya wax dhoolatus u eg. Adigana iska haleynayso ajirkii. Marka ha ka shesheekeenin, ha ka shesheekeenin. Tan kaleente oo inaadan ka sheekeenin ee qurux badan tahay, bal ee inay sir ku tahay mustaqbalkaaga, qorshooyinka iyo waxaad damacsan tahay inaad samaysato, waxaad rabto, ha ka sheekeenin. Taas absolutely ha ka sheekeenin. Qof walbo ha kaga sheekeenin, bal ha ku ahaato sir. Marka because dadka wax wanaagsan way halayaan inta badan, ilaa man raxima rabbahu, ilaahay qofka u naxariista ma ogiye. Inta badan yani waa dadku waa caroonaya. Dadka qaar oo adiga umaleynaysa inay ku jecel yihiin ma ku jecla, waa u sheegtay waa kaa caroon, waa caroonaya ma aqaana wanaagaas iyo waxaas. Dadka qaar ma ogolo mustaqbalkaaga waxaad samaynaysid. Marka dadka aamusan horta waay, aniga isweydiiye aniga nafsigeyga, dadka aamusan waxooda way u hirgalaan. Laakiin qofka sheegsheega kanaa sameynaa, kaasaa sameynaa, kanaa sameynaa, wixii mar walba waa isku dayaa, waa isku dayaa, waa ku guuldareysanayaa. Waa waxbaa ku jiro meeshaaseeti, dabcan siraa ku jirto. Waxaa ka shesheekeen. Marka ha ku qarsoonaadaan waxa adiga aad damacsan tahay mustaqbalkaaga. Xataa qofka kan kuugu dhow ha kaga shakeen, xataa hadduu yahay seegaaga, xataa haddii tahay xaaskaaga, ha kaga shesheekeen. Macluumaad guud ahaan waa bixin kartaa, laakiin waxaad rabtid qorshahaaga kow, laba, saddex haba u sheesheegin. Ha ku qarsoonaadaan waxaaga, bikaas dadka waxaa ladhahay dadka qaar waxyaabaha wanaagsan way halayaan. Maho dad waxaa jira aan jecleenba wanaaga dhibaayo. Ilaahay idiin soo hanuuniye subxaana watacaala. Wax kaloo dhigi karna ma lahan, waa inaad la rajeysaa qof walbo wanaag, qof walbo waa inaad la rajeysaa wanaag. Koonka iyo waxa saaran oo dhan waa inaad kheyr ula jeclaataa. Waxaad adiga nafsadaada la jeceshahay waa inaad la jeclaataa. Marka adiga mustaqbalkaaga ha ka sheesheekeen, ha ku ahaado sir. Qasab maaha xataa adiga seegaaga inuu ka ogaado haddii gabarey lagu qabo, because xaq uu kugu leeyahay ma ahan wax adiga qaas ku ah. Waxaad dabacsan tahay mustaqbalkaaga, caqliyadaada waxa ku jira. Qasab maaha inaad qofkan kale adiga aad ku shubtid. Qasab maaha, xaqa lagugu leeyahay maaha adiga wiil oo sasoo kaleete.
marka hadaa arto shayn kartaa laakiin quruxda waxay ku jirtaa inaad qarsatid waxyaabaha inay muhiim tahay inaad qarsi beri aad qorshaaga aad ugaar tartiibkaaga qoro waxaad damacsan tahay sameyso jadwalkaaga tartiibkaaga adi iyo nafsadaada la sheekeyso ma gaartay ma gaarin waa gaaray insha allah ba marka adiga qarso waxaaga ha ku ahaadaan wax qarsoon ha ku ahaadaan kaas quruxda ayaa taas ku jirto wax walbo ma la sheeg sheego adduunka maanta waxaa batay xaasidkiiya batay iyo xumaantiiya badatay wax la inkiri karo ma ahan maanta dadka qaar oo kuu dhow oo xataa qaarkood yacni isku dhiigtihiin aana wax ka filineyn inay kaaga soo baxaana laga yaabaa marka waxaagaa ku qarsoonaada marka kale marka horeba adiga iyo nafsadaada isugu koob qorshahaaga tartiibkaaga u sameyso ha ka sheesheekeenin lanno dadka qaar ma waa isku dayaya inay kaa fasahaadiyaan hadday kaa fasahaadiyan waxawaaye dhibaaya marka ilaaha soo nuuniyo qofka muslimka waxaa fiican oo nafsadiisa la jecel yahay inuu walaalkiisa oo la jeclaado qurux badan iimaankiisa intaasay ku jirtaa wax walba adduunkaana waa qeybsan yahay wax walba qof walba wixii loogu talagalay cidna kama qaadanayso marka qofka xaasidka ahoo adigana iska daa waxaas waxay kuu qoro unbaad helaysaa waxaan lagu qorin ma helaysid qofka kaleentana isagana wixii ilaahay nasiibkiis ka dhigay unbuu helaya marka haddaad carooto iyo haddii kaleentana waxba kama qaadi kartid laakiin quruxdii ayaa waxay tahay inaad inuu qarsado qof walba wixiisa uu damacsan yahay qorshihiisa si uu gaaro si nabad si uu gaaro taas tii saddexaad waa tan tii labaad waa tii saddexaad wanaag aad qof u sameysay weligaa ha ka sheekeen wanaag aad sameysay wax walba aad sameysay oo khayr ah amba wanaag ah aasaaska marka horeba ka dhig liajli illaah ilaahay dartiisa ka dhig wixii si ajarkeeda u heshid wanaagna u heshid wanaag adduunyana waa ku helay aakhirana waa ku helay markaad wax wanaagsan aad sameysay ilaahay wuxuu jecel yahay wax wanaagsan mana aqbalo ilaa wax wanaagsan marka adiga haddaad wax wanaag aad sameyso oo qof aa u sameyso ha ku sheegsheeganin sheegsheegitaankaas wixii ayuu haleenaya ajarkaaga iyo wixii u haleenaa tan kaleenta adiga ma jeceshahay in wax lagu sameeyo lagu dhaho anisaan akuu sameeyey kan akuu sameeyey maya dabcan waa dhibsanay marka qofka kalena saasoo kaleento waay talaa walba ood qaadayso waxaa laga soo qaadaa qofka adiga oo kaleento inuu yahay marka haddii qof wanaag aada u sameysay weliga ha sheegsheegin hana kumana sheeganin hana ka sheekeenin wanaagaaseeti beri ayaad helaysaa bikaas adiga uma rabtid in lagu dhaho kanaa kuu sameeyey kaasaad kuu sameeyey marka wanaag adiga aad sameysay meel ha ku yaalo tan kaleenta ee afraad ayadana waxaa waaye xiriirka adiga iyo waalidkaaga waalidiintaada iyo adiga xiriirka idin kala dhexeeya xiriirkaas ama cilaaqadaas waxaa waaye xiriir muqadas ee waay oo rabbaani ee waay xag ilaahay uu ka imaado ayaga kuma dooranin adigana ma dooranin ilaahay isku kiin dooray soomaa ilaahay isku kiin baday yacnii waa isku qasbantihiin ma isureysiin soomaa bedel ma jiro wax la bedeli karo ma jiro marka adiga cunugii ma la bedeli karo waalidkiina ma la bedeli karo marka xiriirka waalidka iyo adiga idinkala dhexeeya haddii uu yahay mid xun hadduu fiican yahay bal hadduu fiican yahay haa kashasheekee wanaagiisa waalidkaaga qurux ayay u tahay asaga hadduu xun yahay horta xumaan oo xumaan ee ma jirto laakiin isfaham waa inuu jiro laga yaaba waalidiinta qaar iyo qubadkii ee is-afgaran waa ee jirto ama waalid walba horta cunugiisa waa jecel yahay soomaa laakiin haddii xiriirkiina uu si wax ka yahay ama waxyaaba khaldan waa iska jiri karaan bini aadana layahay laakiin haddana waalidka mar walba xawaaye gartiisa gar daradiisana gar waa waalidkaaga waay yacnii waxyaabaha horumarka adduunyada iyo tan aakhirada lagu gaaro waxaa ka mid ah raali ahaanshaha waalidka waalidkaaga oo adiga kaa raali noqdo waxay keenaysaa noloshaada inay qurux ku ahaato dad u fiirsato wax turoturo iyo wax carqalada ee lama kulmayso noloshaada adduunka tan aakhirana ilaahay wuxuu kugu deeqayaa baarinimada aada waalidka baari aada uheed booskii jannada kuu baariyintaad gelaysaa marka waalidkaaga mar walba xiriirka adiga iyo waalidkaaga idinkala dhexeeya wanaaji haddii uu xun yahay isku day haddaa fursad heysataa hana ka sheesheekeen hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahay hadduu wanaagsan yahay tusaale ahaan waa usoo qaadan kartaa oo si yacnii dadka aada u tusiso waalidkaaga inuu wanaagsan yahay wax qurux badan waaye laakiin haddii wax qalad ay jiraan waa dhici kartaa bini aadan aaliyay su tafaahum is-afgaran waa in isafahan waa uu jiri karo marka ma aha waalidka inuu xun yahay mar walba waalidka waxa waaye dhibkiisa dhibkaaga asiga wuu dhibaaya beri qofka haddii ilaahay makasa adiga aad ka hor baxdo
qofka aan ka soo kabsan karin oo la jiifay xanuunkaasiit waa asaga waaye. Markaa waalidka asagana kii qaloocan ilaahay soo toosi, qalad waa jiri karaa, bini aadanaa leeyahay, laakiin ma ka aha asaga waalidka qaloocnaantaaseti, ma ka ahaan yani because ubadkiisa inuu mar walba ubadkiisa wanaag uu la jecelaya qofka waalidka mar walba xataa ubadka hadii waalidka uu si adag kuula dhaqmaayo asaga ma ahan. Yacni ujeedada waxaa waaye beri inaad kusoo baxdo qof wanaagsan, waxa uu ka shaqeynayo waxaa waaye beri inaad noqoto qof qurux badan intaasuu ka shaqeynayo asaga. Marka xiriirka adiga iyo waalidkaaga idinka laxeeya hadii uu yahay mid aan qurxooneen, ilaahay adin qurxiyo ha ka shisheekeen. Marka ka aamusno abba ha ku ahaadaan wax qarsoon. Marka intaasaa jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbi oo ani ra'yigay ahaan eh, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Mar kale waxaan idiin xasuusinayaa inaad channelkayga soo booqataan. Inta aan soo booqanin, subscribe aad dhahdaan, like share aad dhahdaan, aad nagu soo biirtaan. Intii hore ila joogteen mar walba aad ayaad qiimo iyo qadarin u mudan tihiin, qalbigayga ayaad boos weyn ku leedihiin. Waad ku mahadsantihiin joogitaanka aad ila joogtiin mar walba, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Idinka sababtiin waa tan igu riixaysa inaan hore usii socdo. Mahadsanidiin inta imaan doontana gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi wanaagsan. Waa caaliye oo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.